madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta xariga ka jaray suuqa cusub ee xoolaha ee degmada gurceel. dhismaha suuqani oo ah mid aad u ballaaran waxaa iska kaashaday bulshada degmada iyo weliba hay-adda NRC, waxaana maalgelinta mashruucani lahaa UK Aid. dhismaha suuqani oo ah mid faa'iido badan u yeelan doona bulshada ku dhaqan bartamaha Soomaaliya. Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah madaxa hay-adda NRC u qaabilsan bartamaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey suuqa dhismihiisa. qayb gasho xafladan aan ku furayno suuqa degmada Gurceel. Waxa aan dhisnay waa suuq xoogaa yara, waxaa jira sometimes in suuqii macjarka la isku qaldo. Annaga waa suuq, suuqan waxaa weeyaan waxaan bilaabnay sanadkii hore, runtii dee process dheer oo ilaa 4 bilood oo soo maray. mashruuca aan suuqan ka dhisaynay waa mashruuc la yidhaahdo Brickis Indian Resilience Community in Somalia oo loogu talagalay dadkan maadaama abaaro soo noqnoqdo iyo shooki soo noqnoqda ay ku soo laalaabteen, gaar ahaan statekan deegaankan abaarta u badan tahay, inay dadku u helaan gigsi oo adkaysi inay resilient inay u noqdaan. mashruucan waxaa fangaraynaysay dowladda Ingiriiska sida meelaha ku wada qoran UK Aid, waxaana fulinaysa hay-adda NRC, waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo shacabka deegaankan. mashruucan waa mashruuc ay hogaamiyaan bulshadu. bulshada loo yimid maxaa rabtaana la leeyahay, ayagaa sheeganaya naqshada loo soo sameynaa, waa loo soo barstigareynaa, kana noogala bedelo, kana lagu daro sida ay ayagu u rabaana loogu sameynaa. sidaasaan ugu fulinay marka muddaan sugaynay furitaankiisa. marka privilege iyo sharaf ay noo tahay maanta inaad adigu xariga nooga jirtay, haddii ilaaha idmo. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo soo kormeeray qaybaha ka kooban yahay suuqa ayaa sheegay inuu suuqani uu yahay midka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. jarnay suuqa degmada Gurceel, suuqa xoolaha ee ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. runtii waa wax weyn oo la gaaray. u mahadcelinaynaa cidda gacan naga siisay, iyadoo aan ognahay in lasa kaashaday oo degmaduna ay la timid aragtida iyo dhulka iyo qaybtii ayaga ku habooneed. inta kalena ay gacan naga siiyeen UK NRC ay kulli ka ahayd u dhistay. waa ka mahadcelinaynaa, fursad bay noo tahay haddaana reer galmudug. galmudug waa meel xoolaley ah, xoolaha aad loogu badan yihiin, lagu yaqaana xoolaha, in la helo suuq sidaan u hormarsan casri ah waxay noo tahay runtii fursad weyn. hay-adda Norwegian Refugee Council, hay-adda NRC ayaa bartamaha Soomaaliya ka hirgelisay mashruucyo kala duwan ay ka mid yihiin ceelal biyoodyo, mashruuca dhanka soolaraynta, iskuullo iyo weliba dhismayaal kale.